بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولاليال سيدا أن لوا سعنه ظروف أدق أيا سوف وتصاري كمانان كمد دب كان صوماليات كد مركي أي كوهب ستي أما كوهب سدين قيب بدن أو كمد دلك أبا ربا أن أو غلافتي نف إيا مالبا إنك استوى مانت إشالي أي كعورتين دور قبل roobab lagu diirsaday oo aan alle uga mahadcelinayno kana baryayno inuu inoo ziyadiyo naxariistiisa. Waqtigan adag waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan sidii ay isaga gacan siin lahaayeen duruufaha nololeed ee adag, iyadoo aynu maal iyo muruqba isugu geynayno gurmadka waalaha dhibaataysan ee gaajada iyo biyo la'aanta ay hayso. waxaan xoojinayaa baaqi golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay 23 bishan ku sheegeen in dalka ay ka jirto xaalad bini'aadnimo oo degdeg ah. Anigoo faraya dhammaan hay'adaha dawladda inay si mug leh ugu istaagaan ka jawaabista xaaladdaas adag ay ku sugan yihiin gobollo badan oo ka tirsan dalka. Sidoo kale anigoo bogaadinaya abaabulka xoogan ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada ay bilaabeen si wax looga qabto dhibaatada ay sababeen ama sababtay abaaraha, waxaan u soo jeedinayaa dhammaan shaqaalaha rayidka ah iyo kuwa gaarka ah in si la mid ah tallaabada ay qaaday xukuumaddu oo 200% u jaray mushaharkooda gurmadka abaaraha in ay ku daydaan oo door la mid ah kaas ay qaataan. Walaaliyaal, waxaa muhiim ah inaynu badinno alabariga iyo roobdoonka. Waxaan rajaynayaa in dalka oo idil aynu ku qabanno roobdoon midaysan oo qabsoonta maalin cayiman, iyadoo aynu la imaanayno asbaabaha dambidhaafka iyo naxariista Alle oo ay ugu horeyso alla ka cabsi, iscaafinta, sadaqada iyo isu naxariisashada. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.